السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلات هبون إذا لهنتي بدأوا ضيال وامتي أنو قبرتين وربحين قص وقاري ديجانا ده سمارد ودكتي عالم كينتي سكنة وركو عودي كاميرا يا حرم تلفزيون كيستار وكل يا هاي مقالة هرجيسة وعن ورك إذا لسه حسين دونا هدير ربي دمو أنا جو حمسة كام حسين حمسة وا قط بضاد ورك جو كده مدون تانا داو ضيال وح كاميرا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa ka hadlay heshiiska wada galaan xisbiyada waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Cornel Caare madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu iska celiyay jinsiyadda labaad ee dhalashada dalka Mareykanka shirkadda Omarna waxay iska difaacday eedeyn loo soo jeediyay shirkadaas warbixin ayaan idinka haynaa shil baabuur oo ka dhacay dooxa Caabulla ee galbeedka magaalada Hargeysa akhyaarta awooda naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida dugtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan ugu gudagelin ku soo dhawaada qadar xaysiisa